gudoomiyihii hore ee guddiga doorashada hirshabeelle ee madaxweynaha hirshabeelle cali guudlaawe xuseen uu xilka ka qaaday axmed xasan diini ayaa sheegay inuu weli yahay guddoomiyaha guddiga doorashada ee hirshabeelle, isagoo sheegay in doorashadana ay soo wajaheen caqabada kala duwan. axmed xasan diini oo warbaahinta kula hadlay magaalada beledweyne waxa uu sheegay in doorashooyinka ka socda beledweyne ay ku hakatay sababo la xiriira faragelin uu ku hayo madaxweynaha hirshabeelle. dhanka kale, guddoomiyaha ayaa intaa ku daray in xulufada madaxweynaha hirshabeelle ay fariisin ka samaysteen madaxtooyada hirshabeelle ee beledweyne, islamarkaana ay samaynayaan waxyaabo caqabad ku ah doorashooyinka golaha shacabka, isagoo caddeeyey in madaxweyne cali guudlaawe uu qaatay go'aamo ka soo horjeeda sii socoshada doorashada. hadalkan ka soo yeeray guddoomiyihii guddiga doorashada hirshabeelle ee xilka qaadista lagu sameeyey ayaa daba socda xilli qoraalka xilka qaadista oo ka soo baxay madaxweynaha hirshabeelle lagu sheegay in guddoomiyaha uu xagaldaacin ku waday doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya. cawil yuusuf ciise, telefishinka sahalkiiba. ma ogtahay macaamil in bangiga Salaam Bank uu gaar la yahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Bank inaad lacag dhigan kartid bangiga? haddaba macaamil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, falna raac tilmaamaha soo socda. garaac 8886 akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso kadibna afar gees. ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac. geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. waaw, macmiil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. ku raaxayso isticmaal adeegyada Salaam Bank. haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo ka sii dooranaya goobin farom oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. taabo goobin 2 oo u taagan magaalada aad tegaysid. taariikhda aad baxayso, dooro shirkadda aad ku safraysid. ka sii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. geli magacaaga oo 3. taabo lacag bixinta, sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.